kulan lagu soo dhaweeyay ardayda cusub ee jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ugu weyn oo ku taala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Kulankii maanta ee soo dhaweynta ayaa waxaa haadir ahaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaa kulankii maanta talooyin lagu siiyay ardayda cusub, waxaana lagu baray xeerarka jaamacadda iyo habdhaqanka loogu baahan yahay. Sidoo kale waxaa la dhageystay fikradaha ka guuxaya ardayda. Hormuudyada kuliyadaha iyo macallimiinta ayaa ardayda soo dhaweyn iyo talooyin guud siiyay, iyagoo sheegay in jaamacadda Muqdisho wax badan ay ka bedeli doonto habdhaqankooda iyo cilmigooda. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin hambalyo iyo soo dhaweyn ardayda cusub. Waan runtii aad ugu faraxsannahay inaad soo doorateen jaamacadda Muqdisho. Waqtigu oo jardaraad idin kuma dheeraynayay. Akhlaaqiyaadka ardayga jaamiciga ah ayaan dhowr qodob ka dhahayaa. Waxaan u kala qaadaya laba qaybood. Mid waa akhlaaqiyaadka guud ee qof kasta oo muslima laga rabo, oo Ilaahay uu nabigiisa ku ammaanay oo uu yiri wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan aad ku sifaysan tahay. Midda kale waxay tahay taalib jaamici waxaa laga rabaa ixtiraam, in uu yacni macallimiinta ixtiraamo, agabka jaamacadda ixtiraamo, lawaaixda iyo waxa u degsan inuu ixtiraamo. Jaamacaddu waa dowlad, dowladdu waxay leedahay kala dambeyn iyo system iyo nidaam. Waxaan rajaynayaa anigoo idinkugu hambalyaynaya guusha idin suuro gashay in aad soo dhammayseen dugsigii sare, ku soo guulaysateen maanta inaad ku soo biirteen bahda jaamacadda Muqdisho. Markaad jaamacadda soo gasheen, in maalintiinna maanta ah ay ka wanaagsanaad doonto maalmihiinna soo socda. Saa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxay u baahan tihiin macallimiintu waa macallimiin wax idin baraysa, dhinac qaanuun ee celinaya oo darajo aadan lahayn iskama kaa siinayo, dhinacna waa aaboo kale uu naxariis badan yahay adaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad macallinkaaga iyo adiga aadan gaab isdhex dhigin, oo aad macallinka kasbatid, oo aad fahamtid, oo wixii kugu adag aa ula noqotid, oo aad ka faa'iidaysatid. Macallinku waa mawsuuca cilmiya wax badanaa ku jira, laakiin haddaan ardaygu uusan weydiisan waxaa laga yaaba macallinka inuusan markaas uusan godlanin ama dhalin, uusan xasuusanin. Jaamacaddu waa qayb muhima oon hadhow dib dambe u arkayna cid kuu sheegta marka la soco. Imtixaan ayaa la galaa jaamacadda, sida badan haddii uusan wax soo kordhin waxaa la galaa semestarkiiba saddex imtixaan bisha 7 usbuuc, 5 usbuuc, 6 iyo 7 usbuuc, 7-ka usbuuc oo u qaybsan 3 xilli. Xilliga koowaad waxaa la galaa imtixaan 20 darajo lagu saxaa. 5 usbuuc kadib waxaa la geli doonaa imtixaan 20 buundaa lagu saxaa. Imtixaanka gabagabada ayaa ku xiga oo isna 6-dan lagu saxo. Waxaa saas loo yeelayo. Macallinka waa ku dhib, maamulka waa ku dhib, laakiin ardayga Soomaaliyeed ee durufta ku nool ayaa loogu daninayaa inuu mar kasta wax akhriyo. Marka waa 20, 20, 6-dan, saas waa imtixaanadka. Maxaa baas ah? Baaska ugu yar ee maado lagu baasi karo waa 6-dan. Marka 6-dan ciddii wax ka yar keenta maadada way ku soo noqotay. Gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal oo safar diwadda ku maqan ayaa ardayda la qaybsaday maalintan weyn, isagoo sheegay in jaamacadda Muqdisho ay ku dadaali doonto tayeyntooda iyo horumarinta waxbarashadooda. Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareysa ee ku yaalla Soomaaliya, waxaana ay soo saartaa arday tayo leh oo dalka wax tara. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay maanta inaan kala soo qayb galo. Dabcan ma ku faraxsani inaan idin la joogin halkaas. Marar kale aynu is arki doonaa Ilaahay hadduu idmo. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa kusoo dhawaada jaamacadda. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda dufcadii 25-aad waxaa idinka horreeyey, dad maanta meeqaam sare ku leh dalkeenna iyo dadkeenna wax ku soo bartay, maantase dalkooda tiirar u ah. Idinkana waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo kuwo barakaysan,
oo dalkooda iyo dadkoodaba dhibaatada kuwii ka saari lahaa inaad noqotaan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku samirtaan dhibaatada ay leedahay waxbarashadu, cilmiga barashadiisu dhibaatada ay leedahay inaad ku samirtaan, inaad dadaal xoog la muujisaan, inaad iskaalmaysataan waalidiintii hore ba idiin soo koriyey, macallimiintiinna hadda maanta aad u timaadeenoo waalidiintiinnii labaad ah, maamulkiinna, saaxiibadiinna, ardada ee idinka sii horreeyee jaamacadda ku jira, intiinaasoo dhan inaad iskaalmaysataan si dhibaatada maanta aan ku jirna aan uga baxno. Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareysa ee ku yaalla Soomaaliya, waxaana ay soo saartaa arday tayo leh oo dalka wax taraa.